gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Baladweyne Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab oo saxaafadda shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay ayaa baaq nabadeed u jeediyay beelaha walaalaha waxay sidoo kale ka soo cusboonaanaysay deegaanka hoos yimaada magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan iyadoona gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle ay ku baxeen halkaasii oo habeenkii labaad ay ku hoyanayaan halka ay xisadu ka taagan tahay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Baladweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa sheegay in ay wadaan dadaalladii ugu dambeeyay ee maamulka gobolka iyo kan degmada ay ku xalinayaan xisadu colaadeed ee soo kala dhex gashay labadaas beelood oo walaalaha ah ta bilaa aadanka reer Hiiraan waxaan ka codsana wiilka dhimana hooyo dhashay odayna waa dhalay maadaama mas'uuliyiinta aan ka midnahay waxaan ku codsanaa reer Hiiraan dhiiggaas inay joojiyaan odayaasha dhaqanka culimada diinka maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba inay fadhiistaan dhiigga daadina la joojiyo nabad lagu soo dabaalo nabadda caana macaan awalaa waxaa la yiri colaad wiil waa ku dhintaa mooyo kuma dhasho gudoomiyaha gobolka safar uu ku maqan yahay safar nabadgelyana waa ku maqan yahay afar iyo labaatan saacna waa xiriirnaa meel fiican ay ugu soo dhammaatay insha allahu ilaa idinkiis dhacdadii maandhaweyta dhacday oo dadkii ehelka sukeeyaha dhexdooda dhimashada ka dhacday gudoomiyaha gobolka aaday nabadgelyana waa ku soo dabaalay sida gudoomiyaha aan warkiisa ku helnay labada gudoomiyood labada beelood waa la kulmay gogol u dhigay gogol nabadgelyo u dhigay ayagana gogoshaas waa qaateen wax badan oo nabadgelyo ana waa qabtay wixii u dhiman insha allahu waa israacinaa saan rajayna maru hadalkiisa sii watay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Baladweyne ayaa digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala degmada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan diraa degmada inay la shaqeeyaan ku xirmaan degmada gobolka xukuma gobolka waxaan la wixii noo soo gudbiyay inaan qaadano haq baan u leenahay laakiin degmo ma jirto suuragal ma aha degmada waa shaqeynaa waana shaqeyn jirtay gobolkaana kor inuu kasoo amro la rabaa degmadan ay shaqeyso wanaag sidaas waan Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani Telefishinka Caalamiga Star TV magaalada Baladweyne.